Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, masaajidkan aad arkaysaan masaajid aada u dayacan weeye oo tuulo ku yaala. Marka dayactir xoogan buu u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay kasoo qayb qaataan masaajidka inay kasoo qayb qaataan, laana masaajidada laga qayb qaataana aad iyo aad bay u fadli badan tahay. man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, qofka dhisaa masaajid ilaahay subxaana watacaala guryo ayay jannada uga dhisaya. yacni dhismihii qofku inuu dhismo masaajid keligii dhisa maaha, inaad ka qayb qaadatid oo yacni waxay walow xabad jiinkadan ha noqotay aad ka qayb qaadatid, yacni waxaad lamid tahay qof dhisay oo kale ayaad lamid tahay. inamaa yacmaru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. ilaahay subxaana watacaala masaajida ilaahay waxaa amaraya buu leeyahay dadka ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan. amaritaanka lagu sheegaya waxaa weeyaan waxaa soo gelaya nadaafadiisii, dib u dhiskiisii, dib habeyntiisii, cibaadaadkii, waxyaabahaasoo dhan cidda ku xamirta waa cidda ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamo rumaysan, ilaahay ka cabsanaysa, ee salaadii ku oogeysa, ee sakadii bixinaysa. walam yakhsha ila allah. waxay saa u sameynayaan wax kale maaha, ilaahay cabsidiisa ay subxaana watacaala ku dheehan tahay. marka walaalayaal, masaajidkaas ha laga soo qayb qaato. lambarada ku qorana waad aragtaan, lambaradii masaajidka, magaca masaajidkaadii soo baxaya. hala bakhaylin, ittaqu naara walow bishiqi tamra. nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, war timirta naarta ka baqo, yacni timir jeexeedna noqotay. yacni haddaad maanta 5,000, 10,000, yacni $50, $100 wixii aad awoodid karaamkaaga aad gashatid, wax kuwa yacni kuwa aad aakhira u dhigatay insha allahu tacaala. marka laga soo qayb qaato walaalayaal.